inay daaroodoo dhani ay dabada gacanta saartaan. Markaa wuxuu yidhi sunta qaraxday siigada kacdiya salowga yeedhaya reeraha dhibaatadu sartay ee muruqa saameeshay hablaha uu sidkoodii go'ayay sayiga laga laayay u mulsilicday saxariirka dhacay nabaddee seerowday qaxoontiga ilaa sarmaan ilaa sabaxun yaacaya war maanta ayaa 2022 qaxooti sheedheer iyo waxa weeyaanay u furan tahay waxa weeye wuxuu yidhi reeraha dhibaatadu sartay ee muruqa saameeshay hablaha uu sidkoodii go'ayay ee sayigii laga laayay umul silicday saxariirka dhacday nabaddee seerowday qaxoontiga sarmaan ilaa sabaxun yaacaya sidgaha lumay nirgaha saynmay ee soolka ololaaya aqallada rugtii lagu salaxay ee ooda laga saaray barkadaha sakaaradu cabtee seenyo laga ooshay saddex guulka dhaanka biyaha tan iyo saaxdheer saddex guulka dhaanka biyaha tan iyo saaxdheer inaad ceelka ka darsateentii waad u soconaysa ilaa iyo saax dheer inaad biyo ka soo cabto oo geelaagu soo cabo oo ubadkaagu soo cabo ninka ku yeelay waayo meen wiili saaqa ahayn laangaab iyo laangaab ku dhalay barkadaha sakaaradu cabtee seenyo laga ooshay saddex guulka dhaanka ah tan iyo wuxuu yihi saax dheer safarkii ku jeexiya cidhbaha subaga loo waayey simbiirada kabuhu kaa galeen suulka gudubtiisa sogsogtii maryaha haysatiyo go'a la sii daayay isiseega dhacay waan ognahay saymihii shalay daaroodow sababta keentay wiilow anna kaama saamixine tolka uma saldhigo isaaq wada sita baaruudee habarwaasi saarada kurtaa seefta lagu qaaday sugi waaye inay maalin qora sabar adeegaane bal haddaa surmada kula heliyo sidaa tahay maanta maxaa udubka kugu simay waa su'aal furan wuxuu taariikhda guuka haddaan galabta faaleeyo carab dheeregeyigan markuu gumaynayay ee gobolka sool iyo nugaal gudaha laascaanood gibirka iyo boodada iyo markuu gini ka qaadayay gaari muxuu yihi garaadad iyo cuqaar talisa iyo odayo geejooga garbaduubka waatu u xidhay gabi ahaantood boqol boqol intuu u gowracay saaray geedaha gardarada caddaanka intuu gabanadii laayay meydkooda waatay gubeen gacladiinnii meydkiina la gubayey hablaha baroortu ka dhammaanaysa orya meydkiina waatay gubeen gacladiinnii dhere kolku u go'ay geelayagu ama soo guudaanka magtiisoo gingiman way idinkii keenay golahii giiriyaalanimada waqiingeda u lahaydeen guyaal iyo guyaal sannado tan iyo goor dheerba sidaan kuu gumayn jinay qarniyo waad imaah garan laangaab iyo laangaab ku dhalay balgabaygaa baara waa wowgii oo leh hartigaaba inagoon hiifin oon hadal xun u geysan hareer iska dhiga daaraydku haybta aan nahay dadnimo hadday nagu og yihiin nama hilmaameen hal laba inagaan ahayn ummadda yaan lagaagar waaxin dunidii hore u socotaa maxaa hoos inoo celiyey halkuu ugu badnaa geri jigjiga kuma hangoodeen warya laangaab iyo howlaangaab ku dhalay bisaad doonaysaa inaad hadasho oo aad faanto oo aad baanto geri koon baad dad u tahay dadna daarood baad u tahay warya laangaab iyo howlaangaab ku dhalay warya ka yaan lagu tilmaamin gabdho gun baan ahay gambacad baan xidhnahay iyo garnaagoodee gashaantimaha sideedoo kalaan guur u sugayaaye aniga iyo hablaha loo galmoodaa waa gudboonnahay ogaadeenka noo soo gabyow waa garxaajadu miyaanu ahayn kii kale ee la lahaa naagahan dhankii loo rogo iyo dhinacba diidayna dhadigooshaha lagu arkay iyo dhiigga caadada ah hadday dhiilka caanaan lahayn laguma dhaateen miyaanay ahayn rag ogaadeena oo lagu sheegayo naaga naaga dhaleen inay yihiin inta habar ma jeerteen iyo hala mashnaagaa leh adigu geri koonbaad dad u tahay geri koonbe lib ma sheegan kartid deegaan ma sheegan kartid axmed gurey waayo miyaanu nin samaroon ahayn axmed gurey bal waxaad ku sheekaynaysa eega dadka bini aadamka ugu sheekaynayso nimcaanow bal waxaanu kaa qorro sheego axmed gurey baad la imanaysaa axmed gurey axmed gurey kii gabayada lagaaga soo tirinaya miyaanu lahayn axmed gurey miyaan ninkii adigu anigu waxa weeyaan nimcaanow ama geri koonba noqo ama orom noqo anigu xataa oroma haddaad la gasho gabayadiina waa soo turjumaya anigu wuxuu yidhi jaarsaa hantiday dhulkuu geri lahaayeene oromaa intii haddana iyana soo hareer degay laakiin axmed gurey ogow inuu nin diray yahay oo laandheere laandheere dhalay oo samaroono baarka salka fadhinaya yahay laangaab iyo howlaangaab ku dhalay ciilan wuxuu yidhi jaarsaa hantiday hadba qolo ma sheegteen inuu koodi yahaye injirfaaga iyo huubadu kuma hadaaqdeen ka hayaame waamana dhulkay abid lahaayeen habaas weyne ayaa waxa weeye nimcaanow
geri koonbaad dad u tahay oo indhaha xabajo leh xabajo oo waxa weeye dawarsada dawarsadaad ka tahay warya meel walbaad tagto warya adigoo dawarsada oo waxa weeye indhaha xabajo kaaga taallo oo cadayla ah oo waxa weeyaan meesha la yaa jigjiga ka dhex abaalashla ama kabacaseeyi ayaad sheeganaysaa daarad warya laangaab laangaab dhalay baa tahay mise anigoo baarka sare ka fidha ayaa doonaysa inaad ila hadasho haye xaggaynu isaga imanaynaa markaa xaggaynu isaga imanaynaa miyaan adiga awowa lahayn awowga adiga gabaygani jaarso ninkii intuu ka soo baqay ee dhulkiisii ay ka carareen ay dabeetana waxa weeyaan fiigeen miyaanu awowgaa gabaygan ku calaacalaynin kan laftigiisa jaarsaa hantiday dhulkii geri lahaayeen oroma intii hadhana soo hareer degay adiga iyo oromada kala guursada orya laangaab yahu laangaab ku dhalay